wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland wasiirka diinta iyo awqaafta taliyaha ciidamada asluubta agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta ee xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad abaalmarino kala duwan lagu gudoonsiinayay arday wax ku dhex barata xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa oo ku jirta xabsigaasi laguna baro shareecada diinta Islaamka iyo Qur'aanka Kariimka ugu horeyna waxa halkaasii faahfaahin ka bixiyay maamulaha macallimiinta jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ku dhex bara maxaabista ku jirta xabsigaasi waxana hadaladiisii kamid ahaa hadaan taariikh kooban idin ka siiyo xilliga aynu bilownay waxbarashada horta guud ahaan waa laba qaybood mid waa tabuuga iyo qalinka ee ardaydu maanta ay hor fadhiyaan inaan abaalmarinta aynu ku siinayno midna waa wacyigelin guud oo xabsiga oo dhan makarafoonada ku xidhan arkasaana oo macallimiintu ay ka galaan oo maalintii arbacadii kasaba ama labadii arbacaba hal mar laga siiyo wacyigelin guud oo janibta kala duwan ee diinteena mawaadiicda kala duwan ay ka warramayso laga dhiirigeliyo ama laga waaniyo maxaabiista guud ahaan ku xidhan jaalka iyo dadweynaha la jaarkaba mikrofoonka dibadda ilaa gudaha wuxuu dhiirsan yahay uu ka baxayo marxaladaas marxalada labaadna waa marxalada taxliinta tacliimiga ah oo soo bilaabantay 2016 bishii 7-17-keedii oo iminka muddo 14 bilood ah socota ardayda guud ahaan dhigata waa 145 maxbuus ayaa wax ka dhigta 145 maxbuus waxay u qaybsameen saddex qaybood qaybtii hore aasaasiyadkii fiqigii tawxiidkii tafsiirkii qur-aankii iminka cagta saaray geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland taliyaha ciidamada asluubta taliyaha jeelka weyn ee magaalada Hargeysa oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa horta waxbarashadu qiimo aad iyo aad weyn bay bini'aadamka u leedahay qur-aanka la inoogu sheegay axaadiista nebiga la inoogu sheegay sallallahu calayhi wasalam waa wax qofka noloshiisa dhan la socda marka ilaa qofku intuu dhimanayo wuxuu nabiguna faray marka inuu qofku aqoon raadiyo bilowna meel fog u raadiyo marka idinkoo iminka sharcigii dad khilaafay baa tihiin adduunkuna bini'aadamku waxa weeyaan dee qof kasta khaladku ka dhaca haddana inaad hesheen fursad aad waxbarasho ku heshaan runtii wax ilaahay loogu mahadnaqo cid kastoo soo abaabusho ka soo shaqaysana ilaahay miisaanka xasanaadkaagu daro maxaabiisa oo baratay diintii baratay oo hadhowna gurigoodii kula noqonaysa aadaabsii iyo diiniga iyagoo intii oo ka baxay wixii ay kan tamiga ay soo galeen ka mayray ilaahay waxa rajaynayaa inuu ka mayro markaad ka baxdaan maxayd oo halkaa ka sii wadataan tacliintiina sharaf weyn bay u tahay ciidanka asluubta inay intaasoo maxbuus waxbartaan oo hadhowtana iyagoo waxbartay gurigoodii ku noqonayaan ee idin hor fadhidaa oo sharciyad badan oo kala gedisan khilaaftay ay maantana barteen in ay ilaahay soo hanuuniyo oo diintii islaamka ay bartaan markay baxaan ay halkiisa ka sii wada doonaan laakiin intan oo kuma koobna waxbarashadu xabsiga Hargeysa waa markii ugu horreysay ee arday sharciga khilaafta ay imtixaankii foonforrada ay u fadhiisteen lagana qaado subaxii xabsiga isla goobtii waxbarashada ee imtixaanka lagu qaaday in la geynayay gabagabadii waxa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta oo maxaabiistaasi ku dhex jirta xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa wax ku dhex barta halkaas hadallo waanooyin iyo weliba wacdigelin iyo dardaaran isugu jira u soo jeediyey una mahad celiyey ardaydaasi shareecada diinta islaamka iyo qur-aanka kariimka ku dhex baratay xabsigaasi iyagoo ah maxaabiis waxaana hadaladoodii ka mid ahaa farxad bay noo tahay dhammaanta iyo intan simi inaanu hor fadhiisano maanta annagoo hambalyo iyo bogaadin labada idii sidna oo ku farxsan waxbarashada qiimaha leh ee barateen iyo hadiyadaha laydiin siin doono kadib markii aad dhammaysteen waxbarashadii sanadkan runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha ciidanka muxuu ahaa asluubta iyo dhammaan mas-uuliyiinta xabsiga sida ay idinku fududeeyeen waxbarataan waa ilaahay mahdi nuur baa idinka muuqda alcilmi nuur wax sahlan maaha doorkii hore sanadkii hore
qaybti qayb qaadatay iyo maanta wajigiina iyo nuurkiina ka muuqda waxay ka tarjumaysaa cilmiga barateen inay cilmi nuura wasiiriyad talay ma aha oo kaliya taa inay bartaan culuntii islaamka waxa u dheereeyagana culuntii maadiga ahayd oo ay ka mid tahay xisaabtii af soomaaligii carabiga waraaladoodii iyo waxyaabihii kale saaidka ahaa intaa waxaa u dheer waxa arkaysaa maanta halka wax yaala labanka la samaynayo waxa arkaysaa farsamada gacanta oo qaybta alxamada ah waxa u dheer leyrkii ma aha oo keliya taa kuma koobna xabsigan oo keliya taa xabsiyada waddanka dhowr meelood ba ay ka socotaa oo ay dadkan khilaafay sharcigu aanay fadhiinoonay curyaaminoone ay hawl qabtaan xirfad bartaan waxay si tani dheer tahay muxsiniin fara badan iyo maamulka xabsiga wasaaradda waqafta iyo waxbarashada iyo wasaaradda cadaaladda oo iskaashaday waxay suurtageliyeen in laydin helo macalimiin joogto ah wasiirada iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaha ciidanka xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa iyo agaasimuhu waxay soo kormeereen goobaha farsamada gacanta ee ardayda xabsiga ku dhex jirta ay wax ku bartaan farsamada gacanta. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.